dabkan ayaa ka kacay xaafadda Hillaac ee magaalada Boosaaso waxaana la sheegay inuu ka dhashay goob shidaalka lagu keydiyo oo ku yaala isla xaafadaasi waxaana shidaalkaasi iska lahaa shirkadda Dalkaab oo ah shirkad ganacsi ma jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray dadka xaafadaasi ku noola balse waxa ka dhashay oo kaliya khasaare hantiyadeed waxaana halkaasii ku dabeelay fuustooyin shidaal ah oo lagu qiyaasay in ku dhow 1000 xabo Bashiir Ahmed Umar oo wakiilka mulkiilaha goobta uu dabka ka kacay ayaa warbaahinta uga waramay waxa dhaliyay dabkani saxo meesha kayd shidaal ma ahayn waxa ahayd waxa yaalay kayd ba yaalay gaas ba yaalay daamur ba yaalay guriguna qaybtaas hore ayaa waxay tahay deegaan ahayd deegaankuna uu ka bilaabmay ee dabku ka soo bilaabmay kaydkan iyo ma taqaanayay dhinaca kale tona waa ka safe baad guriga way ka go'naayeen qaybta horeeto uunbu dabku ka soo bilaabmay dabkiiba markii soo booday waana dareemi kartaa markii gaas meesha yaalo ama wax kale yaalaan oo dabku u nugul dhibaatada uu geysan karo alxamdulillaahi intaa horeeto uunbaan ku adkaynay oo ku celinay gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso Saciid Garoon taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa ducadoodu sheegay in dabkan ay ku guuleysteen damintiisa waxayna digniin u direen shirkadaha ganacsiga shaqadaasu 5 saac ilaa 6 saac ay qaadatay boqolkii 9 hadda waa lagu guuleystay waa ku jeedaaneen gobol iyo degmo iyo dawlad iyo ciidan looma kala harin aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa meel kasto ay ka yimaadeen gubernatoraha gobolka ilaa 5 saac maanta joogay laakiin waxaan leenahay ganacsatada ha ka digtoonaadeen dabakuna meesha ku qarxay waxa weeye meel geesa magaalada Hillaac waxaan moodaa inay dadaal muujiyeen nimanka hantida ah sababtoo ah meesha keeneen markaanu qiimeyno ama aragno magaalada geeskeeda weeye laakiin waxay u baahan tahay haddii taxaddar laga muujiyo bilaha kan waa dabkii afraad weeye oo magaalada ka kaca aad bay waxay u tahay inuu dabab ku soo noqonayaan marka waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhammaan annaga maamulka gobolka inaan tala kale ka yeelano oo arrintan looga hortagayo khatarteeda ay leedahay dadka guryaha biibigaaska ku haysta waxaa loo baahan yahay biibigaasku waa ka duwan yahay dhuxushii hore iyo wixii la isticmaali jiray waxaa kicin kara neef wax yar baa kicin kara inay si taxaddar leh u muujaan baarnaa oo dumarka iyo caruurta laga ilaaliyo ama la baro sida dabkaas u kacayo aan kala reebin maanta reer Boosaaso intoodii badnayd qaybaha kala duwan dhammaantay halkaanu joognay oo runtii sidii dabkan loo damin lahaa sidii dabkan uusan u faafeen ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh waa lagu guulaystay dabkan waa la xakameeyey khasaaraha dabkan ka dhacay ganacsatadii dhibku soo gaaray waxaan ilaahay uga baryaynaa ilaahay inuu cawil celiyo dhibtii soo gaadhay dabkan wuxuu ka kacay jiko waxaan leenahay hooyooyinka dabka haddii dab kaco marka ugu horreysa ku dadaal inaad telefoon soo didhaan oo cidda la xiriiri karaan aad soo gaarsiisaan si loo soo gurmado Yuusuf Maxamed S B C Boosaaso aniguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC